وررك لقيه لها يفل الصومالية أيا الشيقية إن مدحوين فرماجو ولي كودة قنيهاي إن الدورة شدح اللي بانا دا أقل قوسة كدعدو لابن مقالو مامل قبليد والباء فرماجو أيا قعانتو كوهاي مامل كدو رشدة يمد أمنيقا مركي لسعيحي هشينسكي تطبيه طبانكي سبتمبر بل سمانتا وحبا قعانتو أغو مجران داد بدان وحاي سوغيين إنو كتناسولي دونو فكر كلابا ديگان دورشو وووالا يدا ساران دونو مدحدا مامولا دا اي ساحي باديس اه او عاسي مدها مامول قبلا ديدا لغو قبان دونو دورش دا حسا هاتي فرماجو ولي وحو تاگان يهي لابا ديگان دورشو وحال اسوي دينا يا وحا كوري حايا رنتان فلانقاياش سياسة دو وحاي دودان كسو كوبين افر غضب كو ديبودع دورشو madaxweyne farmaajo waxaa lagu eedeenayaa inuu wali gadaal uga fadhiyo doorashada waxaa laga ciideeyay 2 sano oo muddo kororsi ah balse wuxuu hadda ku sii siqayaa inuu qaato 1 sano oo muddo kororsi ah oo ay bilooyin uga dhiman yihiin inay doorashadu sii dahdo waxay u tahay inuu muujinayo xuduudda ah inuu qaatay muddo kororsigii qodiga lagu hor istaagay wuxuu doonayaa inay mucaaradku badi qustaan oo ay digbax dhaqaale la kulmaan siyaasad ahaan si kala tagaan mar walba oo ay doorashadu dahdo wuxuu uga dhaxjeeyaa fursad muddo kororsi iyo mid hoos u sii dhigaysa itaalka mucaaradka labo fashilinta kaalinta ra'iisul wasaare Roble madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxa la sheegayaa inuu rabo inuu dib u soo celiyo hoggaamintiisa doorashada taasoo laga qaaday bishii May ee sanadkan waxa la sheegay inuu aaminsan yahay inay culus tahay laba deegaan doorasho si gaar ah inay Roble ku culus tahay waxaa lagu eedeeyay inuu rabo in ku dhagnaantiisa laba deegaan doorasho inay keento in Roble gacanta ka taago hoggaaminta doorashada oo uu markale halkaas fursad ka dhaxilo hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicais Lafta Gareen waa xubinta ugu weyn ee hadda miiska siyaasadda ka difaaca aragtida laba deegaan doorasho Axmed Qorqor ayaa sidoo kale si aan xoog badneyn u qaba laba deegaan doorasho waxaase loo arkaa mid uu ku qancinayo saaxiibkiis Farmaajo oo hadda ku garabsiinaya inuu ka adkaado kooxda la baxday Ahlu Sunna saddex qancinta beeshiisa madaxweyne Farmaajo waxa uu muddo u diriraayay in magaalada Garbahaaray la dhigo kuraas ka mid ah ku ogolaa shacabka beeshiisa hoose ayaa sidaasi u aragta daawo wuxuu ku guuleystay inuu 16 kursi oo golaha shacabka ku qoro magaalada Garbahaaray taas oo ay reerkiisu si weyn u soo dhaweeyeen inuu aqbalo in laba deegaan doorasho laga laabto waxay ka dhigan tahay inuu ku ballan furay reerkii afar xusuus qor Farmaajo wuxuu wali raadinayaa inuu wax badan kaga duwanaado Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xafiiska ka bedelay 8 Febraayo 2017 wuxuu Xasan Sheekh noqday madaxweynihii ugu horeeyay burburka kadib ee doorashada dhaafiya magaalada Muqdisho oo gaarsiiya xarumaha maamul goboleedyada wuxuu kaloo sababay in erga wax doorato Farmaajo isna waxa uu doonayaa in wax taas ka duwan loo diiwaangeliyo wuxuu isku dayay Farmaajo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah laakiin uma suurtoobin laba deegaan doorasho iyo 101 qof oo erga ah wuxuu u arkaa xusuus qor fiican iyo wax uu kaga duwanaan karo Xasan Sheekh Maxamuud afar taas qodob ayay dadka xaaladda Soomaaliya faaqida u arkaan inuu Farmaajo wali ugu dhagan yahay laba deegaan doorasho balse waxaa dhinaca kale muuqata inay qodobadani si weyn dib ugu dhigi doonaan doorashada 2022 maxay kula taadiga